kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaynu mar kale ku kulannay barnaamijkii fanka iyo suugaanta alaaba barnaamijka fanka iyo suugaanta oo hadii jeer aad nooga barateen in markaas aanu ku soo casuuno ambaba ku soo marti qaadno dadka ehelka u ah fanka hadaba toddobaadkan yaan talo weydiin haya waxaan idin hayaa fanaan da'yar fankana hadda la soo galay dardar cusub heesa badan durtaba leh aadna loo dhageysto waa fanaanka maxamed cabdi ashayte aad baan kugu soo dhaweynayaa ashayte waxaanu isaga iyo dhalinyarta kale ee lamid ka aba waxaanu had iyo jeer isku daynaa in waayo waa hibo fanku malaha qof ayar inta microfone iska qaadanaya laakiin fanku waa hibo in marka anaguna dhalinyartaasi da'yartaa ee waqtiga geliyay inay fanka ku biiraan oo marka ay fanaaniin noqdaan anaguna aanu siino waqti ay hibadooda ku soo bandhigaan waxaan idin ballan qaadi doonaa fanaaniin kale oo cusub inaanu marka habeenba ambaba toddobaadba mid aan masraxa idinku soo casuumo si heesahaasi ay u soo bandhigaan mar kale aan kusoo dhaweynayaa adiyo daawadayaashana waan idiin kala baxayaa heesahaagu runtii durtaba aad bay u badan yihiin oo heese kala duwan baad leedahay oo aada u macaan oo jacayl kuwa dumar lagu amaanayo hees baan soo qabanaya aynu ka dhigayno heesta barnaamijka aynu ku furayno qaniimaa la yidhaahdaa waxay leedahay qarnigan maanta iyo hablaha quruumaha geeska bari qalbigu tuu raacayay diciyaar ciyaar maaha geeska oo dhan dee geeska bari oo dhan tuu qalbigu raacay makarafoonkaad qaadan doontaa heesta sanadii kala baxaya
aan qiyaas lahayn ayaa i qalbi dartaa daruuriga qaadan waayay anoo qaba waayay jiibka jacayl aan qiyaas lahayn ayaa i qalbi dartaa daruuriga qaadan waayay anoo qaba waayay jiibka halkan u qalqal kaciyo aan qeexo ujeedadeed halkan u qalqal kaciyo aan qeexo ujeedadeed adaan ku qareensadee araba jacayl ahow halkan u qalqal kaciyo aan qeexo ujeedadee halkan u qalqal kaciyo aan qeexo ujeedadee adaan ku qareensadee araba jacayl ahow qalbigu duu raacaye had ma wada aqal galnaa araarada diinta iyo anoo qoomay sharciga qalbigu duu raacaye had ma wada aqal galnaa alla ilaha waxba ka dhacay ila asxaabti studio halkaas wada haysan arkayo ragu waa ajeeb marka kalgacal ka yar ma laga heesayo ee waxa kaloon daylo ma la inuu heesayay in baan idin sheegay ashayte laakiin erayadana uu sameeyay dabcan ee laxankana uu saara heestan imkad qaadisa qaniimo ya iska laha erayadeeda maadsanid nimco heestan erayada waxa iska laha nin abwaana oo carab muuse cali la yidhaahdo ayaa ii dhiibay erayadeeda deeto aniguna waa laxameeyey adiguna laxankaad saaray aniguna laxankaan saaray erayadana ninkaas carab muuse cali allaylehe laxan dee markaa wax gudbinayaabad saarto cajiiba had maantaad hayso laxan aada u macaan weeye tan waxaynu ka horeynaynaa dhanka heesaha marka laga yimaado malaa inaad erayo tiriso ayaa ka horeysay sidaan filayo goormay markaa aad dareentay inaad dhankan suugaanta u janjeedho aada wax hal abuuri karayso nimcoy horta markii iigu horeysay waxaana dadkan suugaanta jecel isna markaa adoo waqti iminka adoo muddo adoo 2008 madaxiisii ayaa igu dhalatay inaan wax curiyo deeto markaas xitaa waqtigaas ayaan maansadii iigu horeysay aan anigu sameeyey oo la odhan jiray gocasho taasi oo anigu ku cabiday yacni dareenkayga xilli weliba khaasatan anigoo dee gobolka gebil jooga ayaa gebil waxay leedahay dhagaxaan waaweyn oo adoo ilaahay isa saarsaaray oo magaalada xagga waqooyi ka xigta galabtii markay adoo gelinka dambe cadaadu xagga wareegteen dadku way tagaan oo way u yar dalxiis tagaan mootahay deeto anigoo halkaa galab jooga ayaa maansadan igu soo dhacday deet intaan dhagaxaanta xagga sare ka kore ayaa intaan saa jirjirka iskaga jeebsaday ayaan arkay dee haad yaro muxuu samada socda deeto haadkii baan eegay anu haadkii eegaya ayaan yani dareenkaygii baan ku cabiray haadkaas ayaan la hadlayay markaasaan maansadiiba gocashaan u bixiyey erayadeediina waxaa ka mid ahaa maansadii lafteedii anu markaa la hadlayaa haadkaa samada ayaa waxaan idhi gorgor iyo hawn lalaaye guudka samadiyo daruuraha dhex gooshow gocashada naftii
adii kugu gadaalnayd geeygay ku noolayd gadaal ma ugu noqotaa mise waad gadooda oo guryo hooyashad iyo garashadaaba damisa yaani haadkaas isagu wax san u arkay wax nin dhib wax dhibaataysan ma ahayn waan oo u ka tagay waxna markaas saasayn yaan nasada aan halka ugu sameeyay qofkii inuu wax fahmay dareen ba halka ku dhex jiray laakiin maalin kale inuu ka sheekaysanayna korba nuga boodaya waxaan mar hadaan iri wuxuu israacsaday inuu erayada sameeyo laxanka saaro codkiisa ku qaado ciyaartoyna deewaato wuxuu kamid yahay ambaba kamid ahaan ilaahay ciyaartoygi gobolka gabiley waa tahay tan heesaha taasi eraya sameyntii bay ahayd oo markii u horeysay cabirto ayay ahayd inaad erayaan sameeyso dhankan heesaha goormayd uu kugu dhalatay dhankan heesaha waxa ku dhalatay 2011 kii ayuun baan go'aansaday inaan muxuu ahaay xagga heesaha u jeesto markaas aan heesaha bilaabay 2011 kii ayaan heesaha ugu horeysay qaaday heesaha ugu horeeyay qofkii ugu horeeyay ula tagto ee kugu dhiirigeliyay ambaba fankaaga kugu dhiirigeliyay inaad fanaan noqoto ya kamid ah marka waxay ahaayeen horta waxa ay tumay heesaasi yusuf haye kadib yusuf sheekh boo subhaan yusuf adbanu salaamay haye isoo kale adbanu salaamay dito marka heestiisa gaabay tumay marka bulshadii de fanaaniintii meesh joogtay ayaa aragtay de yaani saanu heesiyo markaasi markaasi i dhiri geliyeen inuu yiraahdeen waad waad heesi kartaa bay guuraadeen markaan dhiirigelintii arkay ayaan aniguna fanaaniintii kugu horeysay markaa ayaa kamid ahaa goobta ayaa ku sugnaa goobtaasi waxaa ku sugnaado oo sidoo kale ay taageeray waxaa kamid ahaa run xadi saban oo aan aad iyo aad u salaamayan iyo ubax iyo ubax fahmo iyo yuusuf samxaayo dadkaas ayaan dadkii waan ku siiyey deynad waxaan ku dhiirato oo aad markaakiga taageerada waan gartay dhanka heesaha jacaylka waa da yarto haddana heesa wada jacayl aad qaadaa bal tii horeynu ogeyne markana waxaan dadka u soo qabanayaa heesta ladaabiyo caashiqii luri jiray hee marley kama ladnaanine weli wuu igu lari weligiiba caashiq dehay hayuu leeyaalaankaana igama meedhmi sida erayada ka muuqda yaa heesta erayadeeda iskale erayada heestaasi waxaa iskale nin doctora oo la yidhaahdo doctor cabdiqaadir maxamed axmed oo ku magac dheer doctor cabdiqaadir genius ayaa erayadeeda iskale waaba dhakhtar waaba dhakhtar waa gartay hay dhakhtar iyo abwaan labadaba isku darsay haye markaas erayada isaga ay dhiibay kadibna laxankii aniga laxankan adaa saaray alla ilaahay maasha allah dee cajiib abato de waa durtaba isku fe inaad yacni laxankiina saari karto erayadii waa tahay haye makarafoonkaad qaadanaysaa ladaabiyo iyo bal inaguna aynu eegna Thank you.
بارين كيو ملكي الاركيسة انتو ايقولا حال سدي ايقادي دي لعيفو وقبيلا حاتي taasina aynu markaa intaas kaga nimaadno in ka demala intan heeseen arkay intan hore u dhageysteeba dhamaantood waa heeso wada jacayl markaa waxaan isiray adiga ma jiraan heeso koonaad qaada kamido ay qisadood adiga ku qosayso runti nimca haa oo jiraan qaar aniga aad ii qoseya waxa taa markaan qaadayo kale aan moodo dadareen gaar ah igu dhaliya jiray oo aniga ii qoseya jiray haye oo jiraan markaa kuwaas مين نشجع نام سيد نواصي دي بينو تكنا نعم دي بينو ما كان لي هاي مدي بانو دكا كل اللي ده هرنا وانو يصور السنة انت نام برنامج كجيلين مركات ده وحي أنا وانو كوا ده هذا اللي وهل كوا
garoon tan wiidi sheegaynaana waan keen waa tahay ee heesii deewri jacaylkiiba mar hadii la soo hadal qaado kalgacalka dhanba laga wada dhigaabaa liido lama kala reebo heesaha waynu is wada raacineyna waraysigu kan oo kaliya noqon maayo kulleeyay album baad soo wada محمد حاجي مرة ذات تري كلها أنا وين المركب بشارة وشيعو أم بابا إن أنا المركب أقول بشارة دلني يا رضا ربطين فانكو قدر درجليان أم بابا الربع إن فانكو كصابيران واحد شرتين المركب فنانين تايورين شري واحد عقبت نجو عدن وإريدي هلنو لحن كي هلنو إن موسيقينا خرج جارو بهي هاي سي marka loo helo fan ballaran oo deetana firfircooni ka muuqato kon cable tv musician khaas ah ayuu u sameeyay dhalinyaradaasi oo marka qofku imanayo oo wax kharash aanu marka kaga baxaynin loo soo saaray inta album ee uu qofku doono kon cable tv si marka loo helo dhalinyaro firfircoono fankoogina halkaas ka sii wada waxaan ugu bishaareynayaa dhalinyarada iyagu amba fanaaniinta kale ee albumadu ka cadilay yihiin rabeen heeso cusub soo saaraan in muusiga lagu tumay si ajeeb ah waliba aad la soo xiriiray soo hoqay TV ee heestan markan soo wado kuwi hore de jacayl bay hayna markan laakiin waa deni wax jiclaaday sida heesta ka muuqata oo sidii uu rabay dhinaci kale intuu la qaban waayay uu leeyahay waxa aad ugu sameysay ba Malwa salayele, naf
isbitaalo saareen hadyadan u siiyeen beerdigu sanuugtay maalwa sanleyele naftataan u saareen hadyadan u siiyeen beerdigu sanuugtay silciyan ku maray saymihiyan ku galay wanka samata bahayo somali inay yahay iga masukay sidee iska seexo ha isugin ana waan ku saamaxay samir baan ku leeyahay samir baan ku leeyahay سامحنا waxaan filaynaa dilo wada aragteen oo waakaydi sawirkaagu qortii wadnuhu sudnaan jiray waan ka siibay caawe Soomaali inay yahay haa ma soo kaysid iska saxo hay sugin waa samrad leedahay deewa ciyaar ciyaar ma qof inta sudan sawirku halka ku sitay waagay wali dankii baan ku sii socdaa dhanka heesaha waxaan filay hadda wali wax talantaaliya maad soo saarin oo heesu wali waa kalkali waad rajaynaysaa baan filaya laakiin wada jacaylkan un dee ha noqdaan baan filayaa soo mahadsan dhanka marmarna waan kaa tegaydaasi xadhig laba sitaantaad xoogaa kolay saasay ku fiican tahay labada dhinacba in loo jeediyo waan gartay waa hagaag aniga idi caawa dee waxba su-aalaha iyo waxaasi mar hadduu mar barnaamijkii isugu kaayo horreeya aniga yaa sheyte uu yahay horta magacaa sheyte manaanaystaadunba mise waa magac markaa familigiino waa naanays family awoogeyba ayaa loo odhan jiray magaceeba aniga ninka la xidhiidhay markaa sheyta uu ku raacay soo maaha adiga waa tahay dhanka dee heesa waxba su-aalaha iyo hadal idinku wadi maayo une aan markana soo qabto taasi samir bay ahayd ulasho
ولش أيان مركز سوق منيا ولش أريد إذا يا إسكال لحن كي يرعي ولش أريد واحد إسكال إنك دكتور عبد القادر شونيوس لحن كي أريد أبغى إسكال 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 لحن كنا موسيقى يكون تومي موسيقى نمحل حد شبه تومي نمحل حد شبه كتومي دم حيد مكان قبطان هسا هالشعيل يكون عاو كل ولش يدين صار كل سامح قنيمه واتهي ولش أنا واتهي Thank you.
وتعي برنامج كنا قبل قبدي بسوق عري دو حنسير الله إليه السار ورنكية قبلي دا وين أدمت كلنا عدو قصيد بيسي سو برنامج كان قبل قبينا يا أنا فرصة يعني وهم قبل تيفي وكسينا يو أديكو كفى هذي السنة يتشعل الله هيدنا السلامتو أرتو مركو غور السا وحن سلام يا دمان هول هول وذا نذكر هول قلا هون قبل تيفي تيفي كان عالم كأوضاعه وعدو غور السنة مع السنة دمان مركز توي شو shaqaalaha ka hawlgalo dhan aad iyo aad baan salaamay meel kasto joogan intay maqlayso dhan sidoo waxaan salaamayaa dhamaan waalidinteeda meel kasto ay joogan dal iyo dibad iyo gudaha dhamaantoodna aad iyo aad baan salaamayaa gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa hooyadii kaltuun Cabdi Axmed oo aan jecelahay soo kale waxaan salaamayaa mulkiilaha shirkadeeda Meecaad Generator Dairy Maxamed Aadan Meecaad iyo Umar Aadan Meecaad iyo dhamaan shaqaalaha ka hawlgala Meecaad Channel Television Company ee aad u salaamaya soo kale waxaan salaamayaa fanaaniintiiga waaweyneed ee iga soo garab qabtay fanka ay soo dhiiri geliyay sida Ron Xadisaban oo waxa fahmo Yusuf Subhaayo Maxamed Haaji Xasan dhamaan dadkaasna aad baan u salaamayaa iyo kuwa kale iyo kuwa gacan qaban doona insha Allah dhamaantood heestan marka kaga tagaya dadkana waa jibo adiga iyo makarafoonka iyo bulshadeena daawana sanadii kala baxay jibo laakiin erayada iyo intaanan bilaabin jibo waxa la abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cabdiraxmaan Baas laxanka waxa la Ahmed Goox nin la yiraa musikana waxa tumeeyay Yusuf Subhaaye adiguna dacodkiiba halkan la fadhida waa tahay heesta jibo hayaad kaga tagay waxna aad ugu mahadcelinaya farsamayaqaanadii kala qayb qaatay barnaamijka sida Cali Cismaan Cali Maano iyo sidoo kale Maxamed Axmed Xuseen Gaabane aad iyo aad baa mahadsantiin tan iyo sarag dambe waa Nimca Samriye iyo Maxamed Cabdi Ashayte oo idin leh nabadgelyo laakiin heesta si wanaagsan u sii dhageysta chow hari ya deeman jamal quruhay inabti nafta jeel aragtidaada ana qali ku jeel sidi cheegan taroboka amma se chow hari ya deeman jamal quruhay inabti nafta jeel aragtidaada ana qali ku jeel bugiya qalbiga u jeelan inaynu miidayna jidka ayaha aan ku jeelayo degaysta jawaabahaaga jalbeeb bashaadaada fiican ayaan farxadaha wareera bogiya qalbiga u jeelan inaynu miidayna jidka ayaha aan ku jeelayo degaysta jawaabahaaga jalbeeb bashaadaada fiican ayaan farxadaha wareera sidaan kale jenna firdaws jibada hurdo aanan seexan
قلي جنفر دو سحا جبدا هردو انا سيحان تبدأ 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 تبدأ